kulan ka toobarka ah oo muddo 3 maalmood ah Suudaanaga sita wasaaradda shaqo-galinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kaashanaysa hay'adda JISADA ayaa muddadii socday waxa uu ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta ku wajahan joojinta gudniinka gabdhaha. Waxaana kulankaasi markuu soo ilaaday warbaahinta uga warbixiyay agaasimaha waaxda lamaanaha ee wasaaradda shaqo-galinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale Saad Maxamed oo ah agaasimaha wakaaladda qurbo-joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyaguna kulanka qayb ka ahaa waxaana faahfaahiyeen muhiimadda laga lahaa kulankaasi. Tababaradan oo ah mid taxane ah oo aan ku horana la qaatay kana u yahay sidii wacyigelinta FGM-ka loo xoojin lahaa laba kalo ay soo socdaan iyaguna insha Allah la qaban doono. Tababarkan muhiimadiisu ahayd sidii la iskaga wareysan lahaa gudniinka hablaha, wacyigelinta gudniinka hablahana ay qayb ugu noqon lahaayeen qurbo joogtu. Muhiimadda ay xambaarsanaa tababarkan uu ka ahaa iyo sidaynu joojin lahayn gudniinka hablaha gabi ahaanba muddada 3 cisho aan wada joognay inahaasaan falqaynaynay. Aad buu mahadsan yihiin hay'adda JISADA mar labaad iyo sidoo kale macallimiintii tababarka bixinayay sida qiimaha badan u daadihinayay. Aad baan ugu mahadcelinaa. Maanta waxaa xagga noogu soo gaboobay tababarkii labaad oo hay'adda JISADA ay qabanqaabadeeda lahayd oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadcelinno. Kan labaad waxaa aad focuska loogu saarayay sidii loo sameyn lahaa wacyigelin rasmiya ama message rasmiya mashruucan runtii waxay hay'adda JISADA muddo sanad iyo bar hadda la soo waday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, laakiin qaybtan ah in laga wacyigeliyo oo dadka diasporana qayb ka noqdaan dadaalada loogu jiro sidii in aafadan loo cidhibtiri lahaa waa mid qaybtan dambe mashruuca qayb ka noqotay. Marka aniguna xafiis ahaan waxaan diyaar unahay insha Allah dadka qurba jooga wacyigelintooda inaan doorkayga ka qaadano. Dadka qurba joogana runtii ay rool fiican ka qaataan sidii caadadan waddanka looga dhammaystiri lahaa. Waana dadaalo uun runtii hay'adda iyo dowladduba ay waddo. Waxaan rajaynayaa insha Allah hablaheena soo kacay iyo hooyooyinkuba inay talooyin ka qaadan doonaan in aafadana insha Allah maaha mid inagu inoo qaasay mid Afrika iyo wadamo badan oo dunida ka jirta in la soo gabagabeeyo insha Allah.